هوتيل كما صور اي مغالا دا هرگيسا وحا لغو قبتاي مناسبات بالانان او مشرحن مدا قولاها وكيلة دا او كشاعين اي سفير كحيجين كي هوري سومالي لان افردية دل كايتوبيا محمد عبد الكريم ماشال hoggaanka u sarreeya xisbiga mucaaradka ee wadani taageerayaal tiro badan oo musharaxa taabacsan ayaa iska haadiriyay hoolka xafladda lagu qabanayay maxamed xafladaha uu ku soo dhaweeyay mayne ilaa codka ayaynu la raadinaynaa codka lala daba joogaya diiwaan gelinta laga shaqeynayaa si loogu codeeyo waxa weeye halkan waxaynu isugu nimid oo nu soo sharaxnay oo naga socda محمد عبد الرحمن عمر او مشرحة نغا قوان انا نشرحنو ايا نو وحنا او عن وحن لغي برار سمر كمتشيرو سومالي دو وحي لقاتو وحا او وين وا سمر ارغا ادو تغانا ارغا وحي لانتا سود احمران كاسي والله وا سمر وحن وشيدا وحا وي نكاسي وان مضح ايا مركورا والله ايغا او ليلا مركا وحا وي انتانو دحمرني beeshii inaanu raalla ka saaydin kamaraya oo meeshii istaagi karaya haday si kasta tahay wax la ragaasi saahankay tageen iyo geediga ay u baxeen geedi doogle oo saahan wanaagsan bay baxeen nimankaasi taariikh bay xisbiga kaga suntay yihiin sida gudoomiyaha u hareer fadhiyaan ayuu maantana maxamed u hareer fadhiyaa madasha waxaa tiraahdeen maxamed naga gudooma oo aqalkii bartanka hadlayay baa yidhi maxamed naga gudooma annaguna waxaan idin ku leenahay waxaad naga gudoontaan musharax dalka iyo dadkaba isku wadaya saaxiibkay walaalkay maxamed cabdikariin cumar maarshaal oo afar sanno ka hor siyaasaddu na kala kaxaysay waxaan xasuustaa habeen afar sanno ka hor ilaa labaatareeye aanu ahayn oo aanu isu dayna midba ka kale inuu aragtidiisa siyaasadeed ku qanciyo nasiib darro waa la isqancin kari weynay markii dambena dagaal aan waxba la isula hadhin baa la iskala hornimi waxaa maanta sharafi ah in mar kale siyaasaddu la kulmisay oo aan halkan ku soo dhaweeyey walaalkay sharaf bay tahay maxamed waa nin karti badan waxa weeye nin xisbiga wax badan tari doona garab iyo gaashaanna loo noqon doona khaasatan qolada inay isku lodka ahayd ee xisbiga ku sii jirtay waan soo dhaweynaynaa waana idin la qaadanay maxamed cabdikariin aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa waanu dareemaynaa odayaal badan oo reer hargeysa u badan oo halka fadhiya oo xisbiga hore u sii ahaa inay tacabkoodii ka mid tahay waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbiga wadani ka qayb noqono nu qayb bexla ka qaadano diyaar baanu nahay waxaanu filaynaa inaad idinkuna si fiican noo soo dhaweyn doontaan haddii la haydhaahdo waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu nahay yacnihii dad guul abuuri kara idinkana sharaf idin ah annagana aad noo tihiin sharaf idinku haddaad tihiin wadani soo biiray xisbiga wadani waxaanu ku soo dhaweynaynaa niyad wanaag waxaanu ka rajaynaynaa insha allah in uu noqdo door wanaagsan uu ka qaato haddii aan layidhaahdo ilaahayna ha guuleeyo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo xisbigii uu soo ku guulaysto dhammaanteen inteeda halkaa fadhido oo dhanna maanta waxaanu idiin nahay diyaar waayo dhe maanta halka uu galo musharax iyagu ayuumaanu ka soo jeednaa dhammaanta ayaa halkaasaanu nahay musharaxa xafladdani lagu soo dhaweynayay maxamed cabdikariin maashaal oo codbaahiyaha isna ka hadlay waxa uu si weyn u iftiimiyey waxa keenay inuu musharaxnimada golaha wakiilada uu tartamo waxaa runtii aad iyo aad aan jeclahay inaad laba kelmadood ka idhaahdo arrintan golaha sharci dejinta iyo baarlamaanka runtii waxay u baahan tahay arrintaasi oo dadkuna fursad ay u haystaan maanta in la helo sharci dejin kor joogtaysa xukuumadda sharci dejin ama wakiil ah caroogii shacabka wakiil matalaad shacab oo dhab ah ku matala deegaanka iyo gobolka uu ka soo jeedo waxaynu u baahan nahay wakiil dhammaystira xeerarka qabyada ah waxaynu u baahan nahay wakiil horseeda in la helo isla xisaabta dowladnimo
iyo wakiilo inoo suura galiya inaynu xoojino nidaamka dimuqraadiyadda iyo dawlad wanaagga. Waxaynu ognahay oo aynu ka warhaynaa dhalinyarada oo ah maanta xoogga dalka ama bulshada ugu badan oo 157 waxaynu ognahay inay duruufo badan ka haystaan dhinaca waxbarashada, fursadihii shaqo abuur, kuwii dhaqaale, kuwii caafimaad, kuwii adeeg ee biyo iyo adeegyadii aasaasiga ahaa. Inay halkeega ay kaga qayb qaadato in laysdiiwaan geliyo waa fursad, waa jaanis, waa xuquuq muwaadin, waa maanta waxa weeye fursadda aad u haysatid inaad wax ku beddesho. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo Musharax Maxamed Cabdikariin Maashaal. Waxa uu sidoo kale Ciro hoosta ka xariiqay in xisbigiisu si weyn ugu faraxsan yahay in xisbiga Master Maashaal uu ka mid noqdo. Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoonyahan ah oo dhallinyaro ah oo waajibaadkooda garanaya oo xukuumadda la xisaabtami kara. Waajibaadka saddexaad waxa weeye inuu u sameeyo ummadda shuruucdii ummaddu u baahnayd ee adeegooda fulin lahayd haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa Maashaal inuu noqon doono xubnaha ugu horreeya insha allah uu guuleysanayaa ee waajibaadkaa garta. Xisbi ahaan iyo aniga waa shakhsiyan hadafkayga iyo hadafka xisbigu waxa weeye in reer Soomaaliland laga saaro qoobnaada, in laga saaro qabyaaladda, inaynu samayno Soomaaliland. Marar badan baa lagu celiyey, annaguna xilligii doorashada waa ku celin jirnay Soomaaliland la wada leeyahay.